بسم الله الرحمن الرحيم. أنا بقى أحمد محمد سعيد سعيد قدوميها تقول الله وبرخلك وحان ترتاح اللي كان حل الرواد وين كتبنا رحمتي الله أيا صغرطة أيوة الله ينور شوي رحمة تاسنا توحيوك توحيدا أيا سوء منية توحنا وبرخلنا بقاديك اللي بصبر مقايا والولوك سوي هاي marka sidaa tahay waxa dhibna wax ayaa oo halkan aan digniin uga dirayaa digniinka ma dambaysaa uga diraya insha allah bismillaahi kariim iyadoo xukuumaduna fuli doonta bara saabka gobolka iyo poliiskan aan kala socono dadkan mas-uuliyad darada wada ee gaadiidka wada ee mas-uuliyadaba saarnayn iyadoo naf iyo maalba saaran yahay dooxa kusoo qaaday annagu hariya habeen taagan dooxa qarkiisii si aan u badbaadino gaadiidkeed umada saaran iyo hantida saaran ayaa habeen walow taasoo maray maalin walow taasoo maraba gaadiidkii darawalintii wadtay aan ku soo qaadayeen dooxi taasoo naf iyo maalba xilligiisa xalay u dambaysay lixdii makhribna wiyo taas soo dhacay dad weyn buu ahaa dooxa laba dhinacbaan iska taagnay adugu saddex baabuur oo rakaabsi ayaa ku soo qaaday ciidanka alleh waan ku badbaadinay dadkii dadkii wadayaasha baabuurta wadana waanu xidhnay taasaan doonayo xukuumaddu anoo la kaashanaya barasaafka gobolka taliyaha boliiska wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda gaadiidka in tallaabo adag laga qaado ninka mas-uuliyad darro dambe muujiya ee gaadiidka dooxii oo layidhi ka joog ku soo qaada isagoo waxa ku dedegaya aan jirin isagoo dhibaatii col aanay eryanayn hadoolkamatu qaadan maayo marka waxa weeye maanta lixdii makhribnimo kusoo dhacay ilaa tobankii subaxnimo dambe maanta wuu xidhnaa gaadiid wadada u xidhnay oo ciid badan buu dhigay saddex cagaf baa galay cag dowladdu soo dirtay iyo laba cagaf oo star group oo wadadan berber kordhan ku shaqaynayay ay nagu caawiyeen labada cagaf iyo taatiyo howlaha guud ee horumarinta wadooyinka ayaa noo timid saddexda cagaf baan ku xidhnay tobankii subaxnimo ayaan maanta ayaan sii deynay gaadiid sideed boqol gaadhi kor dhaafay labada dhinacba intaa heega meel ku jirnay ilaa iyo lixdii makhribnimo shalay iyo ilaa tobankii alxamdu lilah rabbicaalamiin wax nafi istaxaa gaadhi daadku waxyeeleeyey mooyaane wax nafi kumay mu sababu mu noqono kumay dhimanin waan saasan ugu badbaadinay ilaah wax badbaadiye marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu digayaa wadayaasha gaadiidka inay mas-uuliyad muujiyaan waxaanu aan hortaagana habeeni maalin laabadiyo dooxan qarkiisa waa ilaalina waa nafahoodii gaadiidkani ahsan looma dul qaada karaadii maalin walba darawal dhagaha dhaga adagay inu iskusoo qaada dooxa wixii alle meesha ku dilayaa lama baaji karo wixii malagiisa iyo waqtigiisu dhamane lama baaji karo laakiin taxadir baan lagu baahan yahay iyo feejignaan dheeraada aada iyo aad baan salaamayaa liis waxaan kale uga mahadnaqayaa liiska ciidanka jamhuuriyadda soomaaliland oo markasta heegan ku jira dooxa si ay gaadiidka uga badbaadin lahayn oo nolol si fiican ula shaqeeya bara saafka gobolka iyo maamulka gobolka dhan heeban ugu jira markuu daadku soo dhaco alxamdulilah markaa nimcadana allah inoo shubayna nafqaanta ilaahay naga hayo ilaahay ku weyn nimcada ilaahay ku shukri noqona allah ay naga yeelo aada iyo aad baa salaamantii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.